waxaan halkan aan ku soo booqannay dadkii dhaawaca ahaa oo shalay la keenay oo dadkii qaraxa ku soo qabsaday. Maxaan ku raahdaa shalay wixii dhacay aad ogtihiin oo ahayd musiibo qaran. Waxaan soo booqnay isbitaalka Erdogan Hospital. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas inuu si degdeg uga kiciyo. Dadkii dhintana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisii jannadiisi siiyo. Runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaan ugu yeeri karnaa musiibo qaran qarxii shalay foosh xumaa oo ka dhacay halkan, ay dadka badan ay ku lacdeen. Taas waxay caddaynaysaa qolooyinka hororka ah oo nabadiidka ah oo Al-Shabaab inaysan u naxayn cidna, inaysan taargetkooda ahayn ama aysan diiradda saarin dowladda iyo xarumaha dowladda, laakiin ay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inaan iska qabanno, oo loo baahan yahay inaan u istaagno. Waxay la dagaalsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan ku raahdaa hooyooyin ah, aabbooyin ah, walaalo ah, iyo ahaayeen oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan xasuuqii dhacay shalay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa ma aha inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iska qabanno, aan u ciribtarno hadduu Ilaahay yiraahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha loo wada istaago. Dagaalkan waa dagaal na wada haysta, mid istaagaya ma aha. Ilaa qof walba oo Soomaaliyeed uu istaago, dagaalkan dagaal istaagaya ma aha. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh, waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynaayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidaayo waa dowladdiina weyn. Waxa horumarka loo diidaayo waa mustaqbalkiina. Marka waxaan leeyahay, dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, maaha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya ma aha. Dagaalkan wuxuu ku wajahan yahay annagoo idil. Waxaan iskaga qaban karnaa annagoo mid ah, annagoo u midowna, oo u istaagnaa iskaga qaban karnaa. Insha Allahna waa ku guuleysanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ku guuleysanaa si degdeg ah.